daawadayaal qaybtana qaybta labaad wararkii uu caalii dhinaca diblomaasiyadda waa abriil 15-kii 2019 waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida aan dabcannaha waa maalmo isniin 15-kii abriil teltelka wararka warbixinaha dhinaca qaybta labaad daawadasha qiimaha leh qadiyadda ku saabsan gabadha soomaalida ah ee asalkeed soomaalida yahay ee ilhaan cumar ayaa waxa ay marba marka ka sii dameysa ay faraha lasii gelaysaa arrimo aad u waaweyn iyada oo ay hadallada gabadhaasi markaasi ay tiraahdo dabagal xoogan lagu hayo ayaa u muuqata iyaduna inaysan u beeldeynin isla markaana waxay u muuqataa inay soo kakan tahay waxaa wararkii ugu dambeeyay arrintaasi ku saabsan ay noqdeen kadib markii xubno ka tirsan dimuqraadiyiintu ama warbaahinta xataa liberaalka dalka Mareykanku ay ku biirtay dagaalka ka dhana Mrs. Ilhan wargeyska The New York Times ama shabakadda wararka afka dheer ee New York Times ayaa warbixin ay ciwaan weyn u sameysay waxa uu noqday mid ka mid ah weeraradii ugu dambeeyay ee lagu qaado Ilhan Umar inkastoo Ilhan Umar inta badan ay warbaahinta dhinaca u janjeerta liberaalku ay difaaci jirtay haddana New York Times ayaa waxa ay soo sawirtay qaraxyadii sawirki ugu weyna ee laga qaado qaraxyadii argagixisadaha ee 3000 qof ee raidka u badan lagu laayay 2011 bishii September dalka Mareykanka ayada oo markaasii lagu yiri kani Ilhan Umar kani waa wixii waa waxaagii balguud ama waxaagii yaraa macnaha maadaama ay tiri halkani waa waxaagii yaraa macnaha maadaama ay tiri dad ba waxay sameeyeen wax marka tan waxa lagu yiri waa waxaagii iyadoo taas marka iyada loo markaasi hatta lagu nisbeenayo waxaana lagu hoos laga soo qoray 2917 qof ayaa waxa ay ku dhinteen weerar argagixisnimo ayaa ama waxa dilay dabcan waxa dilay argagixis ayaa lagu yiri ayadoo markaasi dabcan sidoo kale lagu qoray wixii ay tiri dadka qaar ayaa waxay sameeyeen wax si kastaba ha noqotee arintan ayaa waxa ay sidoo kale dowlka ka qaaday in xubno ka tirsan xataa gobolka New York ee dhibaatadu ugu weyn ka dhacday ama weerarka argagixisada uu ka dhacay ay ku soo biiraan markaasi ololaha markaasi Ilhan Umar lagu difaacayo ayagoo qaar koodna markaasi aysan toos u difaacin hadalka ay tiri qaar ka mid ah saraakiisha ayaase lagu canaantay inaysan qaban wax ku filan oo gabadha lagu difaaci karo madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa wali horkacaya weerarka gabadhaasi ka dhana balse haatan marka inuu kor taagno hadalladii ugu dambeeyay ee gabadhan lagu soo ama weerarka lagu soo qaado waxa runtii ay yihiin kuwa markaasi iska hor imaanaya horta inuu eegno dhinaca dimuqraadiga ama xubnaha dimuqraadiyiinta aynu eegno xubnaha dimuqraadiyiinta ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaarkood waxa ay sheegeen in ay sabab yaraatay aysan ahayn in gabadhu ay saas u hadasho balse waxa ay sheegeen in war wax walba isku fuuqsanayaan weerarka Mr. Trump oo ay sheegeen in ayadu ay hadalka ay ula jeeday uun in uu ahaa ayay tiri mid markaasi meesha ku haboona ayadu waxa ay sheegtay lafteedu oo Ilhan Umar ayaa iyaduna waxay soo qortay weerar markaasi ay weerarkan faraha badan lagu soo qaaday weerar cilis ku saabsan waxayna tiri dadka waxay tiri dadka markaasi dhulka dhigay daarihi dhaadheera waxa ay dhawaan naga helayaan ama naga maqlayaan jawaab culus sida waxa yiri bay tiri madaxweynaha Mareykanka waqtiga George W. Bush waxa ay tiri Bush markaa ma wuxuu hoos u dhigayay ayay tiri ama uu yareenayay weerarkii argagixisu ee markaas la qaaday waxa ay tiri ka waran hadii uu Bush muslim ahaa ayay is weydiisay macnaha waxa leedahay marka halkaas dawladda qabanaysa sidoo ugu jahwareerin waxa leedahay hadalkan anagu aanay iri hadal uu eeg oo isku macna ahaan yihiin ama macnuhu isku mid uu noqonayo ayuu Bush isticmaalay ayuu yiri oo kelmadda dadka weerarka diyaaradaha aha ku geystay xarumaha ganacsiga adduunka waxa ay naga heli doonaan marka macnaha waxa leedahay anaga dad baan adeegsaday isaguna dad buu adeegsaday sidaa daraadeed madaxweynihii markaasi Mareykanka haduu ahaa muslim balka waran ma waytir dhanka kale se Ronald McDonald oo madaxa guud ee ururka dimuqraadiyada ee jamhuuriga dalka Mareykanka ayaa waxa ay ugu yeedhay Ilhan Umar inaysan kaliya isan ka soo horjeedin ama isan nimcayn ama isan ka dhan ahayn yuhuudda balse sidoo kale ay ka dhantahay Mareykanka TV-ga Fox News ayaa asaguna xubin markaasi barnaamij ku leh waxa uu asaguna ku tilmaamay in aysan ahayn qof loo tixgeliyo Americans gabadha la yiraahdo Ilhan isla markaana wuxuu sheegay in ficilada ay sameynaysa ay yihiin kuwa aad u daran sidoo kale se waxa uu mardame waxa uu maadaama uu calaamad su'aal geliyay in ay gabadhan horta Mareykanka daacad ba u tahay sida
أي كويس تتشجع أنت عليك يا مقام تعلق بس يا مرضى ما أيوه وكسر قريب برتس تويتر هذا وكسر حي هذا الكسي هو يروحون يجري وما تشيدين إن سؤال قليه وكيل كبرلمان كأمريكان ما ده لكن وح أندونا يكلي وحوي سدى أي مركزي وركي 9/11 دعي أما سبتمبر كويت وين كده دعي أي ويستي أما أي ويقضي معناها أي ومعناها ويرايسي أصوكو بتاعي أيدي بس قار كم ده حبناها كونغرس كده ذلك أمريكان كحسبيجا ديمقراطية أي كوعنا عن طين نانسي بلوسي أفيان كا أقل كبرلمان كإني سنسيد الربي ودفاعين قبضاس أيه ده وسيك كوبان أم أجه هذا شيء وحنا كتر ما من إني أرنتاسي أي شباب عاد كبحسو ده غدا كده مرك نانسي بلوسي أرنتاسي لوجو باقي أي حساس عرتي ورقد مركاسي رياح العلوس أي حولتي كواس أو أي كو عديسي إن هذا الكذي هو رأي وصنهاي مدود بعسان ترام إسلامك أنا كده أنا حوين داس بس وعيش أكتر إني شقكم مغنيت وعيش أكتر إن مدح جود إلى على ذا أقل كابيتال هيل كلي رهدى دل كيس أمريكان كإلا هذا شيء إسلامك أنا يكو عمرتي إن لا أتكي أمان كأي تري إلهان عمر يقيس كده وحنكوري وإن أتكيسة أيام كوري أي تري مدح أمريكا دارتا إلهان عمر iyo qoyskeed wayna adkaysaa amaankeeda gaar ahaan iyo guud ahaan waxa aan il qoyskeed iyo sidoo kale xataa shaqaalaheeda twitterkii uu Trump soo galiyay ee muqaalka aha waxa uu aha ayuu mid markaasii colaad weyn ku hurinaya isla markaana dhibaateenaya mustaqbalka dadka muslimiinta guud ahaan tood kaliya maaha ayay Ilaahay Umar waxaana ku baaqday in la sameeyo wax ugu yadhay badbaado gobadhaasi la badbaadinayo iyo in dadka Mareykanka aan loo ogolaanin inay weeraraan dadka muslimiinta maadaama Trump arintaas sameeyay TV-ga CNN ayaa muqaalkii laftiisa ah ee la isku laray hadalkii Ilaahay Umar ay ka jeedisay Los Angeles ayuu ka hadlay ururka xiriirka muslimiinta Mareykanka ee u dooda xuquuqda dadka muslimiinta ee laga tirada badan ee Mareykanka ee magaalada Los Angeles iyo weerarkii bishii December dhacay hadaba waxa een isweydiin mudan hadal ay soo saartay gabadha la yiraahdo Kamala Harris oo ayadu u tartamaysa aqalka dalka Mareykanka ama madaxweynaha tartamaysa ayaa waxa ay sheegtay in arintan ay tahay arin aad iyo aad u halis badan isla markaana ay tahay arin aad iyo aad khatar ah waxaana ugu yeedhay ama ugu baaqday dunida gaar ahaan aan dunida aan dhihin madaxda Mareykanka gaar ahaan kuwa jamhuuriga in ay arintan ka dhidhiyaan hadii kale ay khatar badan soo wajahayso dadka muslimiinta ee Ilaahay Umar يعني أوجد دبته وجسوا قاري كرتون ما دام إلهام عمر يا مسلم كهذا ليس كل فاقي استمر كأنه ترامب وح وبعيدنا يا تاي إن دتك لك عي أريد أسرتي وارن أدي هذا خطر بدن ولبا مجا الصومالي حلي عن هدرت أدي هذا الله هذا لا يدلك مريخن كا إنت بدن ضد بدن أبان حتى أدي أوجي أريمان وقال لكن مرك أريمان أدي الله واحد هذا الله مرب الله هذا الله قبرنا مرب أرنت هذا الله هذا الله وارن أدي هذا خطر بدن صا سيبا قبرها مسلمين تا إحجاما يجوا عنك أه إله سبحانه وتعالى ومرتي أن أدي إحجاما حلي waxa loo baahan yahay in aad loo taxadiro runtii runtii sidoo kale Ilaahay Umar waqtiga waxa loo baahan yahay mas'uuliyad aad weyn muujiso ayada lafteedu marka la joogo dalka Mareykanka way ogtay heerkulka uu marayo markaas in cadaadiska Mareykanka lagu hayo in madaxweynaha haatan xilligan jooga sidoo arrimahan uga faa'iideysanayo isla markaana waxyaalo badan oo dadka maatada ah iyo ubadka meesha jooga u dhimrinaya ama uu markaas waa in aqli badan aad loo isticmaalayo deganeen sidoo kale gabadha leedahay Rashida Talib ayaa waxa ayaduna ay tiri intaas way nagu filan tahay ma aamusna karno inta ka badan New York Times waxay tiri waxa ay hadan u hadlaysaa waxa weeye ama ay leedahay waa hadaladii iyo weerihii ayay tiri markaas Trump waxayna sheegtay in aysan caybka ay u muujiyeen aan laga filayn sidoo kale TV-ga CNN ayaa muqaalka u galiyay raali gelin ka bixiyay ayada oo Como barnaamijka la yiraahdo uu lagu soo daayay daqada kadib uu raali gelin ka bixiyay MSNBC ayaa diiday inay muqaalka xigtaan Fox News ayaase ka dhigtay madadaalo xoogan sidoo kale gabadha la yiraahdo Alexandria Ocasio oo ah iyadu gobol markaasii dhalinyaro ah oo kongreska ku jirta ayaa waxa ay sheegtay in haatan loo baahan yahay in la iska difaaco waxa ugu yeedhay weerarka ka imaanaya Trump gobadhaana loo heeliyo oo si xoogan loogu heeliyo sidoo kale Mr. Umar ayaa waxay u mahadcelisay badan oo sameeyay waxaan garab taaganahay ama sameeyay halku dhiga waxaan garab taaganahay Mr. Umar waxaana ay sheegtay in maamulka Mr. Trump uu hormuud u yahay waxa ku tilmaantay mannuucada Islaamka inay dalka soo galaan halka naga socda warfadi media wararkii ugu dambeeyay warbixinta diblomaasiyadda dabadeedsha qiimaha leh wararka ugu dambeeyay dalka Suudaan waxay sheegayaan in talaabooyin ay doonayaan in dadka lagu kala diro wadooyinka magaalada Khartoum toban ay qaadayaan military waxa kamida in ay military ay haatan ay ku dhawaaqeen in rais wasaaraha xukuumadda soo dhisaya ay keensan kooxaha mucaaradka sidoo kale waxa ay sheegeen in ay wax weyn ka qabanayaan
iskuushaandheyn xoogan ku sameynayaan hay'adda mukhaabaraadka qaranka dalkaasi ee National Intelligence Security Service NIS loo soo gaabiyo waxaana sheegay in ay gabi ahaanba ay ku sameynayaan xididsiibis xoogan waxa ugu yeeran haraadigii maamulkii hore oo waxa la magacaabay sareeyo gaas oo Bakar Mustafa oo loo magacaabay madaxa hay'adda NIS ee hay'adda amniga qaranka uu hore isaga casilay Saalax Cabdulla Maxamed Saalax oo sidoo kale loo yaqaan Saalax Goosh waxa la sheegay sidoo kale in jagada wasiirka difaaca laga qaaday jeneraal Awad ibn Auf kadib markii la sheegay in horeyna looga qaaday taliska guud eeyo xukunka labada sano ah ay wadayaan waxa ay militarigu wacad ku mareen in ay laba sano kadib aysan xataa ayagu doorashada ka qayb galin si kastaba ha noqotee waxa la sheegay in dadka isugu soo baxay banaanbax magaalada Khartoum ay wali dhoban yihiin fagaarayaasha iyagoo dalbanaya maamul buuxa oo ay dadku hoggaamiyaan ururka la yiraahdo Sudanese Professionals Association isba loo soo gaabiyay ayaa waxa ay sheegay inaysan wadooyin ka tagin ilaa inta gacmaha shacabka lagu soo celinayo dowlad rayid halka dagaal socda horfadhi biiri wararkii ugu dambeeyay rubuciyada Cabdi Masiyad ee NBS wiilka dhalinyarada ee dalka Saudi Arabia markaasii sida dadban u laayliya ayaa waxa uu markale helay dhanbaal farxad gelinaya isla markaana kamida waxyaalaha in dhagihiisu maqlaan indhihiisu arkaan ugu jecel yahay dalka Pakistan oo xurxasho weyn xoogan bariyahan ku jira kadib markii dhaqaalaha dalkaas uu aad u wiiqmay ayaa haatan waxa ay soo saareen shahaadada sare ee dalkaasi ee liidahay waxa loo yaqaan markaasii xubinta saameynta ugu xoogan ku lahayd sanadkan dhinaca hoggaanka caalamka iyo saameynta 2018 oo sanadka tan dhamaaday waxaa la sheegay in shahaadada oo si weyn loo qurxiyay isla markaana lagu xardhay waxyaalo markaasii runya beemba ah marka la eego waxyaalaha ku qoran ayaa la sheegay in ay markaasii gudoonsiiyeen NPS waxyaalaha markaasii runta aad uga fog ayaa waxaa ka mid ah qodobada lagu xardhay shahaadada maadaama shahaadadu ay tahay waxyaalaha qofku uu sanadkii qabto ama uu saameynta xoogan ku yeeshay ayaa lagu taxay waxa la yiri waxaa ka mid ah arrimahan xusanno horta waxaa shahaadada saxay madaxweynaha dalkaasii Dr. Arif Alfi ee dalka Pakistan weeye madaxweynihiisa waxaana uu ku taxay talaabooyinka uu qaaday ayay yiraahdeen Amir Maxamed bin Salman bin Abdul Aziz gaar ahaan ayay yiraahdeen arrimaha caalamka Islaamka iyo sida uu u taageeray oo ay ku jirtay baaliyada qadiyada Falastiin qadiyada Yemen qadiyada Suuriya kuwa Golan Heights iyo dadka muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay dhibaabaha lagu hayo uu isku taagay sifi aan ayaa dadka shaqimaha la socota marumulana arimaas in inta ka runta iyo inta ka beenta oo inay ku noqonno wax weyn ma sameeyno laakiin si u jeedo kale ayaa ku jirta arinta waxa kale lagu yiri waxaan soo kale aqoonsanay ayay dadaalka uu deeqda dhinaca dhaqaalaha uu iskala garab taagay baalii dawladda iyo dalka Pakistan taas waa xaqiiq waxa kale la yiri sidoo kale waxa uu gacan ka geystay ayaa la yiri wada hadalada dhinaca nabadda ee u dhaxaya India iyo Pakistan taasna waa xaqiiq iyo sidoo kale la dagaalanka iyo koortaag kooxaha kooxaha sida weyn wax u qarbuda iyo koox wax argagax galiye iyo sidoo kale waxa la yiri wuxuu hormuud ka yahay casriyeynta caalamka Islaamka sidoo kale da la yiraahdo Saud amaliya Saudi Press Agency ISPA loo soo gaabiyay ayaa warka waxa ay ku dartay intaas in dambaalka hadiyadda ee shahaadada sare ee sharafan lagu wareejiyay ama lagu gudoonsiiyay Nawaf bin Saeed Al Malik oo ah safiirka dalka Saudi Arabia ama boqortooyada Saudiga u fadhiya dalka Pakistan kaas oo markaasii dambaalka soo xambaari doona sida markaana keeni doona ayaa la yiri magaalada Riyadh waxa la sheegay in shirka arintaas laga wareejiyay oo haa shirka loo bixiyay farinta islaamka ee uu gudoominayay madaxweynaha dalkaasi Arif Alfi ee dalka Pakistan oo asagu ka dhacay magaalada Islaamabad kaasoo dhawaanahan oo dhan ergo xoogan oo Saudiga Imaaraadku abaabuleen ee kulba magaalo ku qabanayeen halka nagala socda warfadhi media dalka Weshiyana waxa uu ka dhidhiyay caadada xoogan iyo waxa ugu yeereen cadaadiskii aan caadi ahayn ayay yiraahdeen oo qeyro sharci ah oo lagu hayo dalka Turkiga laajiga ibsashada gantaalaha isafar boqol afayeenka aqalka gudidan ee Kremlinka la yiraahdo Dmitry Peskov oo ka jawaabayay su'aalo toos ah TV-ga qaranka ee dalkaasi iyo TV-ya kale ka qayb galay ayaa waxa uu ku sifayay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan nin go'aan iyo geesinimo leh sidoo kale waxa uu sheegay nin markaasi ka tarjumaya wuxuu ugu yeeray dalalka kooban ee u madaxa banaan go'aamada masiiriga ah ee qaramadooda waxa uu yiri talaabooyinka Mareykanka uu horkacayo iyo dalalka kale ay ku hayaan ayuu yiri dalalka oo Turkiga iyo Ruushka ay ka mid yihiin waa mid u muuqata in Erdogan uu sutada u qabtay isla markaana waxa aan ka maqraati kacayna in cadaadis khalad ah
oo markaasi aan caadi ahayn lagu hayo iyaga oo lagu cadaadinayo maxad gantaalaha S400 gadaanaysa. Si kastaba ha noqotee, Mr. Peskov waxa uu yiri waxa aan rabaa inaan mar kale hoosta ka xariiqo, ayuu yiri dawladda dalka iyaga iyo madaxweynaha Putin waxa ay diyaar u yihiin, ayuu yiri, in ay ka soo dhalaalaan dhankooda, ayuu yiri. Asagoo Ruusiya wargeyska TV-ga la yiraahdo Russia One TV Channel su'aalaha toosa oo xitaa shacabka qaarkood weydiinaya ayaa wuxuu yiri, runtii waxaan soo dhaweynayaa, ayuu yiri, tallaabooyinka tafnimada ah ee geesinimada ah iyo posishinada uu istaagay ama booska uu ka qaatay arintan, ayuu yiri Erdogan. Waxaan ku sheegi karaa, ayuu yiri, dunida dalalka madaxa banaan maanta isla markaan u madaxa banaan waxa loo yaqaano madax banaanidooda in ay ku tadawuraan ama yacni ay say doonaan ka yeelaan waxa ay rabaan inay kooban yihiin Turkiga iyo Rashiyana ay kow iyo laba ka yihiin. Dalka Jarmalkana xaafad ka tirsan magaalada Frankfurt ayaa lagu kala cararay, isla markaana dadka laga daadgureeyey kadib markii la ogaaday in webiga Frankfurt ee agagaarka magaaladaasi la sheegay in uu ku aasan yahay waa halka la yiraahdo waa webiga la yiraahdo Main River la sheegay inuu ku aasan yahay ama laga helay bam ciidamada cirka ee dalka Mareykanku ay ku gameen dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa la sheegay in bamkan oo lagu qiyaasay 250 kilogram ay isticmaaleen ciidamada cirka ee dalkaasi Mareykanka ee wax ka jabinayay Naasigii Jarmalka kadib markii uu karkaarka jabsaday inta badanna dalalka Yurub uu cagta mariyay Hitler. Si kastaba ha noqotee, magaalada ayaa waxaa laga daadgureeyey ama aaggaas waxaa laga daadgureeyey dad gaaraya 600 oo ruux, iyadoo guryahooda lagu amray inay ugu rasaha badan uga baxaan kadib markii la sheegay in digniin halkaas laga helay, sida uu sheegayo madaxa booliska ee magaaladaas qaybta Frankfurt la yiraahdo, gaar ahaan qaybta la yiraahdo magaalada weyn ama magaalada markaas qadiimiga ee Kathir Kral loo yaqaano. Waxaa la sheegay in dhammaan eeriyadaas oo dhan dadkii laga daadgureeyey, dadka ayaa loo sheegay in dhibaatada halkaas ka dhalan karta ay hubanti la'aan tahay, isla markaana waxaan la hubin ayaa la yiri in ay miinada halkaas ku aasan ama bamka halkaas lagu gamay inuu qarxay iyo inuu weli dihin yahay oo ay suuragal tahay inay dad badan ku dhintaan. 7 sano kadib dagaalkii cuslaa ee lagu jabiyey Jarmalka, mar walba waxaa dalkaas laga soo sheegaa bambooyin iyo weliba Fred xoogan oo rasaastii loo adeegsaday iyo bambooyinkii diyaaradihii xulufadu ay tuurayeen ee dalkaasi kolkii la tuuteeyey. Halkaan nagala socdaan warfar media qodobka ugu dambeeya daawadayaalna dalka Israa'iil erka ka socota ayaa waxaa loo diiday ama waxa ay diideen ama laga ay ka baaqdeen inay ka qayb galaan shir weyn dhinaca markaasi maalgashiga oo ka dhacay dalka Cumaan, gaar ahaan magaalada Manama ee xarunta dalkaasi Bahrain aan dhaho dalka Bahrain. Ergadan ayaa la sheegay in ay isugu jireen ganacsato iyo saraakiil ka tirsan dawladda, inkasta oo dawladaha lixda ah ee loo yaqaan Gulf Cooperation Council TCC uusan jirin dal cilaaqaad dhinaca diblomaasiyadda oo toosa la leh dalka Israa'iil, haddana waxaa hamuun buuxda ay u qabaan in ay la sameystaan cilaaqaad buuxa. Tan iyo booqashadii magaalada Masqad ee markaas la yaabka ahayd ee uu ku tagay Netanyahu, iyo booqashooyin ay ergooyin kale ku tageen dalka isku tagay Imaaraadka Carabta oo ka mid ahayd wasiirkii dhinaca ciyaarta iyo dhaqanka ee dalka Israa'iil Miri Regev, oo iyadu ilmo la daadatay ama ilmo ay kasoo hortay kadib markii heesta qaranka ee loo yaqaan National Anthem ee dalka Israa'iil loogu dhuftay magaalada Abu Dhabi ayaa waxaa soo badanaya sida ay carabtu markaasi ugu kala baxsanayso in ay gacan weyn la yeeshaan Israa'iil. Shirkan ayaa waxa uu ahaa shirka loo yaqaano maalgashiga dhinaca caalamka, waxaana ka qayb galayay markaasi 180 dal oo qaramada ah. Madaxa guud ee ururkaasi maalgelinta caalamka, madaxda ka ah Jonathan Uthman, ayaa wakaaladda wararka Reuters waxa uu sheegay in lagula taliyay Israa'iil ergadeeda in ay runtii ay ka baqraadaan shirka kadib markii baarlamaanka Bahrain aniraahdo dalka Bahrain ay go'aansadeen in aan dadkaasi la soo dhaweeyo. Sidoo kale banaan baxyada ee halkaas ka jiray ee dadka shiicada u badnaayeen iyo kuwa kale oo iskaashanaya ayaa sheegay inay ku banaan bixi doonaan ergada hadii la soo dhaweeyo. Waxaana uu sheegay Mr. Jonathan in magaalada Manama ee dalka Bahrain xarunta u ah shirka uu ka dhici doono, balse lagu taliyay xubnaha Israa'iil inay baaqdaan sababo dhinaca amaankooda markaasi la xiriira. Iyadoo la eegayo ayaa la yiri in markaasi aysan dhibaato xoogan aysan halkaasi ka dhicin oo kale. Dabadasha qiimaha leh faafinta wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda waxaa geynaa maanaal.